نقل صعتان ووربهين تسيتي استوديو ذا دحين مدالة الجوهر ونستوى دبادة برامج كحولان سيورر كصومالي ذا برامج كهدي وبكرة لنقضوا وحا عاوة سيوة الجرعة هل كان يتنقل صعتين دونا أنيقو أبوكر علي عداوة يسهرو عبد حسين سهرو دن قضبادة أدكم مخلي دونتان كنا داوان دونتان وحقيق كأه guddigii loo xil saaray dacdadii golweyn oo kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shir socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Nirshabeelle oo lagu gudoomiyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qoysas danyar ah oo guryahoodii gubay dabka ka caydhay Soomaareeb qodobadaasi iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida ee u diyaar garowba iyaga oo intaas ka faahfaahsan. Marka la isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal sidaad hordhac barnaamijka aad ku maqashaanba waxa magaalada Muqdisho caasimadda dalka kulankii ugu horeeyay ku yeeshay guddigii dhabaan uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay dilkii ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeelada Hoose warbixin umurtaasi ku saabsan Abuukar Yare oo dhinaceega taagan guddigii heer wasiir ee ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble u magacaabay baaritaanka dacdadii Golweyn ee lagu dilay dad rayid ah ayaa maanta shirki ugu horeeyay la yeeshay taliska AMISOM oo ay ka wada hadleen sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dibanayaashii dacdadii Golweyn wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Cabdul Qadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in shirkaasi ay qayb ka ahaayeen taliyaha ciidamada Uganda saraakiisha AMISOM midowga Afrika iyo safiirka Uganda ee Soomaaliya waxa uu sheegay wasiirka in ay ka wada hadleen sidii dhibaatadii Golweyn ka dhacday loo xalin lahaa isla markaana cadaalad ay u heli lahaayeen dibanayaashii dhacdadaasi sidoo kale wasiirka cadaaladda oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in qaar ka mid ah askartii ka dambeysay falkaasi la soo xiray halka qaar kalena baaritaan uu ku socdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka jawaabaya falkii ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay ku dileen dad rayid ah deegaanka Golweyn ayaa guddi heer wasiiro ah u saaray baaritaanka dhacdadaasi xanuunka leh waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meesha ka dhacday loo xalin lahaa saddex qaybood ayaan u kala qaadnay dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda la soo xiray qaar kalena baaris ku socoto in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray walaalaha ahaa maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ay naqirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007 waa dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo maxaa la dhihi jiray dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale dambe uusan u dhicin loona sheegi doono dhammaan sektorada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan oo ah in shacabka la protecta gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare warbaahinta City shir socon doona muddo 3 maalin ah oo looga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda haweenka Soomaaliyeed ayaa laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Zakariya Soomaali ayaa warbixinta noo dhameystiran si aan baqadaya kulankan oo ahaa midood wadaaga ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bay waxaana loogu hadli doonaa ka qaybgalka haweenka ee baarlamaanka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee boqolkiiba 30
دود وذاقاني او سعون دونو مدول كسي من لابا مالين وحا اسكاكاشان ايه هي ادا عيسى يبارلمان كدولد قبلات كاسي كوفور لبيا سوماليا عمر اسحاق محمد قدوميها هاوين كي يبارلمان كوفور لبيا سوماليا او كولنكا فرتي ايا كهذا شي مهيمدا كولنكا وقوليه هي هاوين كسوماليين يقولدقن معمول كوفور لبيا سوماليا ايو كهدد خوندد هاوين كبخول كي بسدن وحا اينا فرتي كولنكن قبيل كي ولا جفيال هوسي لكا كوية جفيدي قبر لعرشان انا قبر موغول يلت أنا جبر سالينسية أنا مقالها إيسو مقال كي إبلانتينا هو بنفيري إبلانتيا شاقة بادن إدينا كبادن بنانكينا كبادن أمر إلهي مركا بلانتو هوس مجرتو دينتنا بهوس مدقنا أي حقي اللي آدا أي حقي اللي آدا أي حقي اللي آدا آقا كان فرادو دينتنا هوس مدقنا لكن مركا ولي لفضاي قبلوغي بغلكي بصدق انتونا حقي جينا أكو دواد نجيك إبريا شركان يفرين هيادو أي سانة إيدا أنك مهد نجي مركوات إمر لماد إمر سدحات fudayd yani fudayd intee in iskoono geek u noqon ka doodna una xaqiijisana 130 gabdho intee iyo qala qarad insha Allah shirkaana in furuyo deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa inta badan waxa ka dhaca dood wadaag loogu hadlayo arimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan hubinta qoondada habeenka ee 130 baarlamaanka Soomaaliya Zakiya Uusmaan Cabdi Zaki Soomaali warbaahinta City Sanad Zaki mootoyin ayaa lagu wareejiyay taliyaha nabadsugida Niza ee degmada Marka warbixin oo murtaas ku saabsan Cumar Guuxayno aan baqado shaqeeyaan nidaam kasta ka shaqeeyaan sida IK anagu soo dirsay rufaan anagu rufaan u dirsanay waa tiro mootoyin oo lagu wareejiyay taliyaha nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Marka General Maxamed Sheikh Hassan waxaana mootoyinkan ay yihiin kuwa Soomaalida u yaqaanaan laba lugaadley ama feekonta si looga jawaabo dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca deegaanada hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeelada Hoose waxaana uu sheegay in mootooyinkan ay qayb weyn ka qaadan doonaan howlgalada ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameeyaan qaybo fara badan oo ka tirsan gobolka gaar ahaan tuulooyinka fogfog ee hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeelada Hoose annagoo saas awgeed waxaan go'aan ku gaarnaysaa isticmaalno shaqooyinkooda gaarka ay iyaga rabaan in lagu qabtan oo qabana shabaabka inta laga dira mootadan waa shaqeysa ninka amirka uu soo shaqeynay xogiis rasmi ahna ida keenis haddana ida lagu soo dilaa mootooyinkan oo gaaraya ilaa iyo dhowr xabo ayaa lagu wareejiyay taliyaha waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga deegaanada ku teedsan degmada Marka iyo tuulooyinka fogfog oo ciidamadu mararka qaarkood ay u aadaan howlgallo kala duwan taliye maxamed sheekh xasan ayaa sheegay in falalka amni darro ee mararka qaar kood ka dhaca deegaanada dowlad goboleedyada dalka ay qayb ka yihiin mootooyinkan si iyagana ay uga qayb qaataan howlgallada qorsheysan ay isticmaali doonaan iyadoo uu sheegay in darawalka iyo labada askari ee ku waliya ay u tababaran yihiin isdifaacida marka ay la kulmaan khataraha mararka qaar soo wajaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mootooyinkan waxa lagu shaqeeyaa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawladda Koonfur Galbeed labadaba waxay fududeeyaan sidaad ogtihiinbo ee mashiimada la fuliyo qarkood waxaad ogtahay hadda nimanka shabaabka aan meel kasto ay joogan mootooyinkan ay ku shaqeeystaan kuma xajiska ku kale annagana mootooyinkan ku ka badan waxaan isticmaalnaa sida shabaabka meel kasto ay joogan ilaa iyo kuunyabro mootooyinkan jiro waana shaqeeyaan nidaam kasta ka shaqeeyaan sida IK anagu soo dirsay rufaan ana rufaan u dirsanay marka mootooyinkan waxa lagu talgalay in macnaha wax lagu yeelo jagbondiyada ay iyaga joogan ninkii macnaha wax lagu sheego masmiino iyo qarax iyo bambooyin iyo waxa wada lagu sheego meel alameeyo lagu sheego in lagu daba tago marka masha Allah ciidankan oo diyaarsan yihiin qufan darawal ahayn malaha mucaskar waxay kasoo baxeen oo darawalnimo ah tobar darawalnimo ay kasoo baxeen mishimada ay fuliyaan shabaabka mid lamid ay fuliyaan wabillahi tawfiq wax walaal kama qabno mootooyinka u jeedin ka fojignaada dad xamar joogtiin gobol kasto joogtiin hadii aad gada joogtiin shabeelada dhaxda ay joogtiin shabeelada hoos hadii aad joogtiin baa ibakol meel kasto aad joogtiin waxa ogaanaysiin mootooyinka laba lugaadleeda socdo Cumar Guux Urbaahinta City aadad umaasan tahay guux magaalada Kismaayo waxaa kulan ku yeeshay baarlamaanka Jubbaland oo ay ku ansixiyeen miisaaniyad ku celis ahayd oo ay soo diyaarisay wasaaradda maamulkaasi warbixintan oo dhameystiran Sahrowadani oo garabkayga taagan ayaa ka warameysa mudaniyaasha golaha wakiilada dawlad goboleedka Jubbaland ayaa yeeshay kala fadhigiisa 3 fadhigiisa 7
تاسو أجنتيهسو أها كدوديستا حركة ميزانية دكو عليسكا آه وحانا كلن كسو حاضري كدبا سغال يافرتن حلدبان أو كمد آه حلدبان دا مامول كاسي جبلان وجيت كاللوغو سو عليا حركة ميزانية دا أيا آه إن لوغو سو دار وزارة عصوب إدوان لوغو سو كردياي وزارة دا حكومة دا دولت قبلت كا جبلان هالكاس أو لوغو أنسحيي حركة ميزانية دا جبلان حلدبان حسين حرسي أحمد وزير كوزارة مالية جبلان أيا كور بحيي صواب تحير كان لوغوسو عليه بارلمان كمامول كاسي جبلان إزبدل ككو يميد أو أدهل كان كدريني دونتان وا إلا أفر قيبور وحانا دونيا إنان آدو بداميو إن حير كاني وكدو ليا حير كي كوواد بارلمان كو أنسخيي أو نمبر كوغاها وحا آد كسكو بدلي waxa weeyaan wasaaradaha cusub ee soo kordhay oo u baahday in madaxyadoodu la bedelo sida uu qabo xeerka ama sharciga maareynta maaliyadda ee Jubaland ama PFM kala yaqaano wasaaradu ama wasiirku waxa uu awood u leeyahay in uu bedelo 19 xeerkii hore ee la basmareeyay oo uusan u baahanin awoodda baarlamaanka ama sharci dejinta balse maadaama madaxya ka badan 19 ama isbeddel ka badan 19 uu saameynayo waxaa qasab ah in baarlamaanka loo soo gudbiyo afar wasaaradood ayaa isbeddel lagu sameeyay halkan oo aad dareemi doontaan wasaarada hore u jiray ayaa magacoodina bedelmay waaxya kale tan lagu soo kordhiyay hada midalan wasaaradda arimaha gudaha hada waxay noqotay wasaaradda arimaha gudaha dawladaha hoose federaalaynta iyo dib u heshiisiinta waagii hore waxay raacsanayd dastuurka intaas oo madax oo la soo wareejiyay wuxuu aad isbeddel ugu sameeyay awooda wasiirka ama wasaaradda maaliyadda ay u leedahay in ay madaxyadaasi wareejiso waxaa soo korodhay oo lagu soo biiriyay wasaaradda takadaha iyo gaadiidka badda hore umaysan jirin waxay ahayd maamulki meesha ayuu ka baxay wasaarad ayay hoos imaaday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa iyadana soo korodhay oo airportkii iyo la wareegtay intaba marka la isu keeno waxay maalintaa ka badanaysaa 19 awooda wasaaradda ay lahayd ama wasiirku uu lahaa in isbeddel aan ku sameyno madaxyada xeerkii hore lagu qoondeeyay xeerka miisaaniyadda ku celiska ah ee Jubaland ayaa waxaa codeeyay 84 mudane halka uu ka aamusay hal xildhibaan mana jirto wax diidma ah sida ay warbaahinta u sheegtay gudoomiyaha guddiga hab dhowrka golaha wakiilada Jubaland xildhibaan Shugri Weyrax Kaariye waxaa maanta kalfadhiga saddexaad een fadhigiisa toddobaad taariikhda 22 bisha 8aad 2021 lagu ansixiyay miisaaniyadda ku celiska ee dowlad goboleedka Jubaland taasoo lagu ansixiyay koramka oo dhammaa 49 hal nin waa ka aamusay 48na way ansixisay sidaa darteed miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubaland sidaasay ku ansaxday oo ansax ku tahay sarwadan warbaahinta city qoysas danyar ah oo guryahooda ku waayay dabka ka kacay magaalada Duusamareeb ayaa loo ballan qaaday in dib loogu dhisi doono guryahooda warbixin umurtaasi ku saabsan nahay noo ambaqaado wariyana Abukariere oo isla dhinaciiga taagan maamulka magaalada Duusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ballan qaaday inay guryahooda dhisayaan dadka ku guryo beelay dab dhawaan ka kacay mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Duusamareeb gudoomiyaha magaalada Duusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Xuruub ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin caabinta qoysaska guryaha ku beelay dabkaasi maalmo ka hor ka kacay gudaha magaalada Duusamareeb waxaana dhammaan shacabka magaalada uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo caabin lahaa dadkaasi meeshaan sidaba hadda laga warbixiyay waxa degan reer danyar oo maaragtay iska xamaalata oo waxaas oo subaxii maartay habeenkii intay subaxii qofku iska kalaho oo dhabarkiisa ku soo xamaalay ilmihiisa ku buula jiray meeshaan laba qol ayaa uga dhisnaad iyo maartay balbalo
waxa halkaas ku gubtay oo arkaysan oo hadda maareeyay burburkoodi aan kor taaganahay wixii ay ku hayeen iyo wixii ku jiifsanayeen iyo wixii ay cunayeen iyo wixii wax ku cunayeen inta meeshii maareeyay ku gubteen waxa Ilaahay mahadiisin caruurtii uga badbaaday waxaan rabaa dadku wixii walaal ku yihiin daris ku yihiin ehel iyo xoolba ku yihiin qofka markii maareeyay dib ku dhaco dibkaasna uusan tabar u lahayn inuu iska dul qaado in la isku gurmado saasa maamulnimadu sheegay heliyada iyo diintu ay sheegaysa ilmihi meeshaas ay xal ay amin horaba ku hoydeen ayagoo hadda maareeyay meel kale u guuraan aan la arag meel ay galaan aan la arag marka hore waxaan rabaa dadka magaalada degan wax weyn oo hadda balaaya meeshan kama dhicin waxaan ku anagu aan dabooli karno way waxa meeshan reerkan gaaray dadka magaalada degan oo caasimada degan oo waxaysto Ilaahay wax siiyay inay maareeyay reerkan u soo gurmadaan nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri kaan allah fiicanu alabd ma kaan alabd fiicanu akhihi ilahi wa adonka kalmayhiisa inta uu adonku walaalkiis u kalmaynaayo si ilahi kalmadiisa aan u helno in aanagu isu kalmayna la rabaa reerkan waxa la rabaa in aan u soo gurmano labadii qolo meeshan maaragtay ku gubatay iyo maacuunkii wixii gubtana aan siinno waxaan gudi karno ayaan dhaw saaso kale reer agoona oo liita ayaa dab saaso kale u qabsaday meeshii waa tagnay waa ka mahad celinna runtii dadkii reer dhusma reebad ama dawladda ha joogeen ama dalka ha joogeen reerkii gurigana waa loo dhisay waxa uu lahayn waa la siiyay lacagna xataa waa la siiyay ay ku noolada intii dhowr bilood deegaanada maamulka galmudug gaar ahaan magaalooyinka ayaa waxaa mararka qaarkood ka kaca dab geysta khasaarooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay hanti abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa kulan looga hadlayay xaaladaha amni ee deegaanada maamulka hirshabeelle ku gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan yuusuf axmed xagar dabageed warbixintan oo dhammaystiranna cumar guux ayaa si anba qaadaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedkan yuusuf axmed xagar dabageed ayaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxa uu ku gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan hirshabeelle gaar ahaana magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulankan ayaa inta uu socday waxaa xaadir ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa ka howlgala gobolka Hiiraan waxaana sidaasi oo kale ku weelinayay kulankan saraakiisha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaana kuwa dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ee sektorka afraad ee ku sugan gobolka Hiiraan kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Cornel Isaaq Cali oo ka warbixiyay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee kulankan looga hadlay ka dhacay shir uu shir gudoominayay madaxweynaha kuxigeenka dowladda Shabeelle Yuusuf Axmed Xagar dabageed shirkaas oo looga hadlayay amniga magaalada iyo guud ahaan dowladda Shabeelle sida la socotaan ba Soomaaliya waxaa ka jira ama ka dhac ka socda doorashooyinkii baarlamaanka kuwii aqalka sare iyo kuwii aqalka hoose hadda rajaynayno waxaa dalka dhammaan uu ku jiraa diyaar garow ku saabsan arrimahaas amniga si loo hagaajin lahaa shirka maanta dhacayna wuxuu daarnaa arrimahaas iyo daarnaa waxaana ka wada qayb galay ciidamada dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ciidamada qaranka sida iyo ciidanka AMISOM sector 4 saraakiisha ugu sii sarreysay shirkaas waxaa aad loogu falanqeeyey shalina uu dhacay maantana uu dhacay aad loogu falanqeeyey sidii loo hagaajin lahaa amniga magaalada beledweyne iyo nawaaxigeeda si ay si nabadgelyo ah ugu dhacaan doorashooyinkaas ugu dhacaan runtii meel fiican ayaana la dhigay insha allahu tacaala awal markii hore magaalada amnigeeda uu isku wanaagsanaa wax dhibaato kama jirin haddana waxaan go'aansanay ama ay tahayba in aanu amnigaas hagaajino si boqolkiiba boqol ah arrintaas ciidamada hadday yihiin kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeedba si wada jir ay u wada qaban doonaan haddii la hadno shacabka Hiiraan Hiiraan ama shacabka Beledweynena waxaan leenahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga maxaa yeelay amniga cid walba ayay dan u tahay inay qaybta kaga aadan ay ka qayb qaataan caawiyaan ciidamada Cumar Guxurbaahinta City mahadsanid guud isla wararkii Hirshabeelle ayaanu ku guda jirnaayay maxay tahay sababta la isugu tagay war shiiq siyaarta laba shiiq warbixin umuurtaas ku saabsan Cabdishakuur Shaashaa ayaa ka waramaya محمد يا رسول الله صلى وبقلال كميدا
dariiqada suufiyada oo halkan ka aqrinaya salliga nabiga nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa haatee. Waxa ay ku sugan yihiin degme xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay isugu yimaadeen siyaarada wiil iyo aabihii, kuwaas oo culimo caana ka ahaa degmada. Waxaana ay kala yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Cali iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Ku xadraynta salliga nebiga iyo ducooyin ayaa qayb ka ahaa munaasabaddan oo muddo bila ka soconaysay degmada Warshiiq. Ugu dambeeyey waay haddii Ilaahay yeeraaho awoodana waa dhabarkii marka kuwa ku libaana ee ku barakooba allaa naga dhigo sheekhana barakadiisa kuwii ka guday ku dhaafsada allaa naga dhigo dariiqiisa kuwa ku raaca ruga raacana allaa naga dhigo nabigayna allaa dhaafo waa arkayseen sidii la isugu yimiday jaa walba laga yimid qofada la soo waayo oo la yidhi inaad timaadaan rabnaa ma jirto. Qof la arkaba Ilaahay awootaa qalbigeeda Ilaahay ku soo dejiyey inay ka soo qayb gasho qabuurkan oo xabarada sheekhaas ee sheekha Yuusuf Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan xabaradooda inay ka soo qayb galaan ziyaaradooda. Qof la arkaba qalbiga Ilaahay uu guday. Qaar ka mid ah culimada diinkii ka soo qayb galay ayaa ka warramay taariikhda culimadan siyaartooda loo joogo. Sheekheena oo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar Al-Cili iyo aabe Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cili maqaamkooda Allah siyaadiyo, barakadoodna Allah nagu anfaco. Taqriiban sheekha markii uu xijaabtay ilaa 40 sano muddo ka dhow ayaa laga joogaa geeridiisii Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay inoo ma qadarin inaan la kulanno, inkastoo markuu dhimanayay aan ku dhaweyn qaangaar. Haddana sidaas ay tahay sheekha, annagoo yacni atfaala oo yaryar ayaa ruuxiyan aan sheekha ugu xirnayn. Waxaana baray mashaayikhdeennii, sheekheennii jaliilka ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse Guul, Allah u naxariiste, ayaa nooga sheekay jira sheekha taariikhdiisa, yacni waxqabadkiisa, yacni xaqiiqatan ilaa waqtigaas fog ilaa yacni muddo 50 sano ku dhow ayaan sheekha ruuxiyan ugu xirnayn. Inkastoo culimada salafiyada Soomaalida ayaan u arkin siyaartan mid wanaagsan, haddana sanad walba culimada suufiyada iyo xerta ku xiranba waxa ay qabtaan siyaartan iyada oo duco loogu samaynayo culimada mowtan ee qaybta ka ah fidinta diinta Islaamka. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Aad aad umahadsan tahay Shaashaa. Shacabka deegaanada gobolka Mudug ayaa loogu baaqay inay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka wada deegaanada maamulkaasi Galmudug. Cumar Waxyaasi aan baqaadaya. Duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa fariinad ugu diray shacabka deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in deegaanada qaar ee gobolkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug, isagoo sheegay inay howlgalladaasi yihiin kuwa lagu badbaadinayo shacabka deegaanadaasi Galmudug. Gaalkacyo waxa wasiil ka socda iyo inta deegaano hoos yimaada gobolka Mudug ku yimaada ku yaala waxaa laga rabaa dadaal inta leh saragala. Markaan fiirinay waxaan isniri haddaan amar kala dhicin xarar dheere 8 saacadood baan ka xigtay saa hal mar loo dareeray 8 saacadood. Laakiin waxay u baahan tahay midnimo, iskaashi iyo qalbi diin caqiidiya in lagu diro qofka aaminsanaysa xaq ahayn dagaalkaas. Dadka ha u sheegay bararkii saacadda ha yiraa xaq maaha, annagu waxaan aaminsanayn xaq tahay, jihaad tahay. Qofka ku dhinta shahiid yahay, midka ku dhaawacmaa ajar ka helayo. Waxaan rabaa inaan iraahdo walaalayaalow, walaalaha dhaxanta jooga ha la dhiirogelin, ha la garab istaago. Dadkii mudnaa inay xabadda ridaan halkaan ay wada fadhiyaan, anagu intaa ugu horreeya wey. Dadkii la rabay qoriga booska inay qaataan ee xabadda u jilib ka dhigaan intaan wey. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale inaan loo kala harin ee la istaago
ee guusha inta yarta ka dhiman la dhameystiro taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda amniga galmudug iyo xilibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay qayb ka ahaa howlgalada ciidanka xooga dalka ay ka wadaan deegaanada gobolka mudug iyo kuwa kale ee ku teedsan gobolkaasi Umar Guxurbaynta City wasaaradda diinta iyo qafta xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in ay ka shaqeeyaan nabadda isla markaana ay qayb ka noqon amni darada ka jirta dalka warbixin umurtaas ku saabsan Umar Guux marka la hayno eego wasiirka wasaaradda qafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka caalamka gaar ahaan waddanka Finland xilli uu halkaas kaga qayb galay shacab ka soo qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayo wasiirka wasiir Umar Cali Roble ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay afka ku haystaan waxyaabo laga yaabo in qatar ay ku noqoto sida in qof ka mid ah dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay yiraahdaan muuxilka isaga dego iyo waxyaabo kale waxana uu tusaale u soo qaatay dawladdii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre hal sheena waana dishaan iska dhaafna aad ino dilta hal shee runtii ilaa hebelna dhaafi waana baabis ilaa hebelno keen waana baabis hebelkaas inuu ku roon yahay ma ogidaad hebelkan na dhaafi aad leedahay inuu ku daran yahay ma ogidaad Soomaaliya sabar la'aan na aad bi u baabis Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calay xilliga la bixiyay ee la dagaalamay ee qaranka awood lahaa inuu duumin iyo xilliga dhintay xilliga u dhaxeys farqiga u dhaxeey inta sano u dhaxeysa waad ogtiin inta hadaan safri lahayn Maxamed Siyaad Barre asaab iska socdayba oo Ilaahay agtiisa maaragtay waqtigaas uu kalaha walad bi duumiyay SS walax la yiraahay yimiday iyo UUU USA USA SNA hebelo walax S la yiraahay yimiday waa soo galeen waxa ku xiga waxay noqotay Muqdisho laba sano ayaa la yiri inaan talada u dhiibayna laba sano kaliya inaan isaga dul qaadano waa awoodi weyn hadii ay dulum tahayna waa dulum mudale hadii xaq tahayna waa xaq mudale laba sano waxay dhashay 20 sano inaan iska daba wareegnay dhashay waxaan u baahanahay Soomaaliya dulqaad waxaan u baahanahay in ducooyinka iyo ka fiirsashada iyo khibrada aan badinaan u baahanahay dalka ayaa xilligan ku jira jabi doorasho iyadoona heer gabagaba ay marayso doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya lana filayo inay bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya taasi oo ay xigi doonto doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee 4 sano ee soo aadan Umar Guxurbaynta City banjarinta lugaha gawaarida ama bangaarida meerada maxaad ka taqaana Saharo Cabdi Xuseen Saharo Wadani oo garabkayga taagan ayaa warbixintan inooga soo diyaarisay waxaa laga yaabaa in ay kugu adkaato hadii aadan aqoon qaabka loo wajaho furista lugta cagta ama taayarka uu ku socdo gaari dameerka ama baabuurka waa marka ay soo wajahdo cilad mid ka mid ah dadka ku shaqeeya goomistaha ayaa xilligan ku howlan dayactir taayar ama lug loo keenay ka horse waxa ay u baahan tahay furis ama banjarin si loo furana waxa ay u baahan tahay inaad hesho iskarbeele yacni birta dheer ee la geliyo inta u dhexeysa digsiga iyo kabartooniga lugta ku dhegan kadibna lagu garaaco buris Daahir Cusmaan Maxamed oo ay dadka u yaqaanaan Daahir Ziyo ayaa ka waramaya lugaha uu sameeyo qaabka loo kala wajaho iyo cabir ahaan inta ay qaataan aariyada marka shaqadiga goomista waaye lugaha waxaan aariyaa bajaajka sida baawurta oo kale sida baawurta kale oo diishayaasha mootooyinka oo faykoonka laba lugood leeyda lugaha la banjarinayo shaqadiga taas waaye bajaajka hash lug waxaa lagu aariyaa 2000 shilin marka la sameynayo 10,000 shilin waaye waan gartay sheeyaha aad ku aariyaysaa maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah sida oo goomistaan oo kale oo haantan oo la kicinaa kan kumbarsoorka waaye kaas matoorka kale waaye haanta aarida intay ku dhacay markii ku dhacdo saacadana loo isticmaalaa saacadana loo isticmaalaa intay kilo tahay hal kilo laba kilo saddex kilo afar kilo shan kilo iyadaa sheegay marka lugtina waxay qaadaa afar kilo iyo bar
sida lagu hanoo kale ee magaciisi ku dandeeyashu ayagana waxa lagu sameeyaa $3 ama 6000 ama 2 dollar iyo bar meelahaas lagu sameeyaa inaad kala kulanto dhibaato waa ay yar tahay laakiin mararka qaar iyada ayaa sameysa qara aan waxyeelo u geysan sameeyaha lugta marka la daahirzi ayaa ka waramaya aqaba waa jirta marmar waxa jirta lugaha arinis marka arinis bool ajro oo digsiga oo 4 bool oo isla soo fuqayso ayada dhanba oo malaynaysa inay qaraax aad ka dhahay aan badan ilaahay waa nagu qarxi laakiin wax dhibaato ee manu gaarsin maya qofka leh asaa ku ag joogabo markay qaraxato boolashii iyo waxa soo go'ay digsiga lugta dhan kor u bixiyay ninka asaa kula jiro qaarkiis ninka kalena ka maqayay ninka ka maqay calada lugta niyo saanay noqotay lugti arida lagu shubay 4 bool asa soo go'day aniga ebana halis la gelisay ninka kama daari loo keesana iyo digsiga oo loo gelina kii magwiiraan waa loo magaasaas waa kuma eka oo kaliya banjirinta lugaha ama cagaha waxaa weheliya rinji ka bedelid gabaarida duqoobay yacni waqtigooda la dhaafay daahir ayaa marka la sharaxaya sida ugu sahlan ee loo dayactiro loona marayo rinjigaasi gabaarida rinji waxa weeye kumbarsoorka loo isticmaalaa asana marka oo micnaha oo waxaa jirta koo gacan laba gacan saddex gacan gacanta afarad oo ultimate ah aa lagu buufinaa asagna waa jirta bistoola lagu buufiyaa asana bistoola lagu buufinaa markaas dad loo buufinaa laakiin waxaa la xirinaa maaska la xirinaa ilaa waxa weeye rinjigaas buufiska badan oo kasoo baxayo jaa sambabaha ama wadnaha ay degayaan mana loo baahna ina markaas waxa loo isku xirnaado loo baahan yahay mar walba uu buufinaysa dhibaatadaas ay leedahay kaas buufiskaas oo rinjiga oo baawarka la buufinaa oo dhibaato badan midkan goomista waxaa ugu daran lugtaan markaas samaynaysa oo lugtaas oo booloshaas inay kugu qaraxato iyo lugaha kaloo ayagana rinka la leeh kuwaasaa ugu daran oo micnaha iyagana inay qaraxdaan lacagaha lagu rinjiyey waxa waaye qofka waa loo laashiinaya horta markaa loo laashiyo oo rinjiga waxaa laga qaadaa $10 ama $15 ilaa nin kalaa gacanta soo marinaa nin kale markuu gacanta soo diyaarsana lagu keenaa lagu leeyay buufi saas waa marka $10 $15 waa lool mucaamilaha ilaa dadka wax maaystaan inaa dadka laisku kor dhaqaal rabaa kii waxaas kii wacaysana laisku dhex wada laakiin haddaad tiri aniga intaan qabsada halay siiyo xoogaa foolxum waa kii xun iyo kii sanba waa laisku kor wadaa marka saaro wadan warbaahinta city jawhar mahadsanid saharo guud ahaan intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka xuraansa ee wararka soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta city studiyada dhexe ee magaalada jawhar sidaad la socoteenba waxaa caawa si wada jir ah halkan idinkala sii codsiinayay anigoo abuukar cali cadaabe ah iyo sahro cabdi xuseen sahro wadani dhanka kaamirada waa yu abuubakar ibraahim soo saaraha iyo farsamada waa cumar guuxtan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah sida iyo nabadgelyo.